هذي أرضي، هذا تبع أنا زيره. الحمد لله هاي، وين رب العالمين تي، يا واحد عادي ما أنت هبي كل دم بيسه بيعلى بوره ما هو بقى داعي، مرك أبار أفرتي يا بركي روك إبراهيمي، إن جد بدن صعبي، يا واحد أوكي هاي، إن خسارة. waxaa waxa dhacday inuu guri xafada Siberia ku yaalaysha xafada Siberia ayaa waxa uu keen gurigaas inuu qayb ka mid ah dumo kadib waxa dhacday inuu xafad ku dumo xafadaas oo ay xafad iska danyara marka gabar ayuu ku fariistay gurigi kadib waa la qaaday waa la furdaamiyay kadib waxa la geeyay dhaqtarka aan xayaat halkaas bay ku jirtaa gabadhaas oo ay gabad oor leh oo ilmo 7 bilood ay oor ay 7 bilood ay lahayd dhaqtarka ayaa la geeyay halka gabadhaas dhibaato badan ayay qabtaa luba burburtay oo ka jabtay gabadhii markay alaab ugu dhacay gurigu waxay lahayd oo 7 bilood kadib waxtarkii markii la geeyay gabadhii muddo 4 saac ku dhow ilmaha yar waa uu noola kadib ilmihii waa uu ku dhintay ilaa haddana uu ku jiraa laguma saarin oo adeeg caafimaad oo fiican looma fulin marka waxaan codsanaynaa dadweynaha Soomaaliya meeshii doonaa inay joogaan adduunka ku kala faraxsan waxaan ka codsanaynaa gabadha kaalmo degdeg ah in la soo gaaro waa gabadh masaakiina gurigeedii waa ka burburay hantideedii waa oo dhan baa ka burburtay odaygeedii leftay dhaawac baa soo gaaray waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in caad wax degdeg wax loola soo gaaro qofka saaba oo wax ku tabarucaya in tabarucaad la soo gaaro aad iyo aadna loo soo caawiyo taas ma dadweynaha ka codsanaynaa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan salaam oo dan yar ah aad u dan yar ah dadka magaalada aad u dan yarta ay normal noodkoodaba aan soo helin iyada iyo ninkeedu ba kamida gabadhaas oo qadar ilaahay ku dhacay sidoo horeba idin ku soo sheegay walina runtii sidii la rabay aan laga yeelin qaladku meel uu ka yimid ilaahay baa garanaya waxaan leenahay kolleyba waan u tagi doonaa dhaqtarka cidii ka mas'uula insha Allahu Rahman laakiin waxay u baahan tahay gabadhaasi haddii ilaahay soo saaro oo nugteedaasi ilaahay u caafiyo ilmaha ilaahay baa siiyay ilaahay baana siin doona insha allahu raxmaan badal khayr qaba ilaahay baan u baryaynaa waa gabadh aad u da'yar laakiin waxaan leenahay markay ka soo baxdo dhakhtarka haddii ilaahay nafteeda dib u dhigo meel alla meel ay ku soo baxdaa ma jirto runtii jaarku mar walba intii itaalkiya ugu dadaala siduu qofka wax ugu qaban lahaa laakiin haddana qofna lama gaarsiin karayo wixii uu haystay wax yar iyo wax badan waxay doontaba ha ahaatee waan ognahay in lagu jiro waqti abaaro wax loo ururinayo dadku aad ay ma taqaanaa dhaqaale u soo ururiyeen laakiin haddana masuulooyinka ilaahay ee dhacay degdeg ah mar walba meel walba adduunka la joogo si degdeg ah oo emergency ah loogu gurmadaa waxaan leenahay gabadha yar ee miskiinada ah ee dhakhtarka taala ee siduu inankaygu idiin soo sheegay ilmaheedii 7 bilood ah ku dhaxdhintay welina aan laga soo saarin inaad si degdeg ah oo ilaahay dartii ugu soo naxariisataan ugu soo jawaabtaan nambarka aad shaashada ka arki doontaan haddii ilaahay yiraahdo wixii aad heshaan ama ha yaraado ama ha badnaado nin walba wuxuu sii geystay ilaahay buu sii dhiibanayaa inaad si degdeg ah ugu soo jawaabtaan oo naxariis leh khaasatan anigoo la hadlaya hooyooyinka waxaan leeyahay hooyada yar ee dhibaatadu ku dhacday nafteedii bari mikada weyday ilmaheedii weyday meel ay ku soo baxday aan haysanin waxaan idinka baryaynaa oo si naxariis leh idinka codsanaynaa inaad ilaahay dartii si degdeg ah ugu soo jawaabtaan asalaamu calaamkaas الله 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 الله